waxaan idin kala soo hadlayaa suuqa xamrooyne ee magaalada Muqdisho ee dab xoogan ayaa goor dhow halkan ka kacay walina waxa laamaha amaanka gaar ahaan kuwa dabdamiska ay isku dayayaan in ay dabka xakameeyaan isla markaana ay damiyaan halkan waxay haajirtay goob marka aad u saxmad badan isla markaana ganacsiga kala duwan ay ka furan yihiin ganacsiga ugu badan ee halkan ayaa marka lagu iibiyo waxay ahaayeen shopping iyo sidoo kale waxyaabo lamid ah sidoo kale halkan si gaar ah waa irida kawaanka xamarweyne maxaa lahay dhinacana waa Mrs-ka Marwaas magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa xamarweyne ee magaalada Muqdisho maalmahan ama sanadadan dambe uusan ka kicin halkan waxaan kula kulanay qaar ka mid ah dadka ay dhibaatadu gaartay isla markaana goobahan kulahaa ganacsiyada wiilkan ayaana ka mid ah haye saaxib soo dhow sida wax ku gaareen dukaankaaga inoo waran maxaa gaaray alxamdulillah dukaankayga dukaan shopping ee waaye alxamdulillah xamrooyne marwaas agteeda ku yaala alxamdulillah suuqa dukaanka waa igu gubti xataa dukaanka lacagta aan ku shaqaysanaa lacag muraabaxa aad oo magaciisi aan kasoo qaad salaam somali bank somali salaam bank lacagta ee soo siisa aan ku shaqaysanahay ramadaankan waxaa istahay ku sii shaqayso alxamdulillah hantidaad waa israacdi lacagtiin waa lagu leeyahay hantidiin waa guud alxamdulillah wallaahi maan shucuurteeda way kacsan tahay dareenkeyga wuu kacsan yahay dhibaato ma laha laakiin alxamdulillah wax ilaahay noo qari waaye qadar allah ilaahay dhiba waa kaa alxamdulillah dukaankayga shoobin oo ahay dukaan shoobin oo ahay iska camiran meelo badan oo wax laga soo qaado deen ee lagu kabaay alxamdulillah qaraabo ma ii dhisin tol ma ii dhisin ragnimadeedaa ku dhistay ma fahanti ragnimadeedaa dukaankan ku taagtay walaa qaraabo walaa tol walaa kulli wax ii dhisi ma laha ragnimadeedaan ku taagtay haddana hantidii ragnimadeedaan ku taagtay way gubatay alxamdulillah wax mu arko insha allah too ka badan ilaahay isi soomaali weyntan waxaan ka codsan lahay inay noo duceeyaan noo duceeyaan wallaahi dabku waxaan ka warahay ma laha dabku soo rooray ilaa aragnida dabka soo guunaay allah ka soo sii insha allah amin amin insha allah ayo walaal magaca maxamed maxamuud ali dhaha waa ka yemeniyan ku magac dheeraay laakiin maxamed yemeniyan ku magac dheeraay dadku way ka saar shoobin aan gadaa shoobin dadka way ka saar xamruun aan way ka abuu qadir cali xasan ganacsada ahna gudoomiyad xuleen ganacsada suuqa xamarweyne waa iska waxaan masiibada baaliya masiibo waa iska timaada waa wax hadda aan diyaar u nahay waay marka alxamdulillaah dabku waa ka caqasaaru waa keenay laakiin lama qiyaasi karo dowladii dhan baa noo joogto dabdamishadii gurmadyo waxma aysan soo reeban gobolkii degmadii salligii wixii dhan baa nala jooga ammaanka wallaahi alxamdulillah hadda ma la qiyaasi karo saddex baqaar aan kuleeyahay ani saddexdaas baqaar alxamdulillah waana ii badbaaday laakiin walaalahayn kale waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay ka badbaadiyo meeshaan sida gaarka uwarbarayso hadda u gubanayso waxay ahaan jirta meel suuqa oo dadka danyarta balanbalada tafaariikhda waxsay ugu gado waxaasay ahaan jirtay laakiin ekis waxay ahayd meel biyaasa oo barxada oo loogu talagalay baakin baawurta oo kawaanka iyo ka adeegto daablaha dabka koronta sida la sheegaya hadda laakiin ma cadda laakiin sida la sheegaya koronto ka bilowday wuxuu bilowday adiga ilaa iyo nuski saaca u bilowday waxaa joogto noqday sanadihii ugu dambeeyey in xilliyada habeenkii ah suuqyada waaweyn ee soomaaliya ay dab xoogan ka kacaan.